السلام عليكم وإيدي سلام بكل جينا أولا شنو مستري فيديو عصب مانت إن شاء الله هدي أي تامر كوكو غوري سو مقال كيجي مقال كيجي فكسو غاري لايك نو صار سبسكرايب نغسو من نقو إن شاء الله فيديو غار حو وي هاي أن دبسو عدا فيديو غي كوريا سو قلي أن ماشي دحت أن سوها غاجين هاي يوميس كيجي غوري تان استعمال هاي سو واقنا إلا سو سعدا أول مستدوى سوها غاجي ويحدان وحسمين ويات سيار كوسين عارفي سيارة ما عارفي سويك وقيعة بحيان وقلي كرو كشدن وياب هل كان قبو واي سو عرف سقبو وكو سو تورايا ان مش يرد لك سو قلا اكتد ودويهين سو عرف ما شاء الله او دقني ايه نقوني سو مركز اركيسين وحاكو شو بسليد عرف سادة ايه كدب نحاكو درايا بيا ايالو كشو بايا سيما تقانا سليد مركا انت سو ديوك كشو بتد بيا او قياس تيدا كشو بني اساقاني سو مركا مش سا اركيسين سيجر او قروح بدن او دقني كو سو بحضي هادير تانان اركيتون تيندو اله ادمو ان dadkay ugu cusub dad badan ay ugu cusub arkay ma sha Allah soo dhawaada in channelkayga wuxuu ku saabsan yahay all waxa way lifestyle ee qana hooyo iyo routine iyo lifestyle yasha iyo dirgelin insha Allah inta baa ka heli doontiin suuqay u bixinay fiiri qurux ma sha Allah in inta soo ka hadla channelkayga nothing else wax kale kuma soo bandhigo insha Allah ina keshidan rajaynaa di ay hooyo tahay hadii hadana qoneysid hadii isku qorsheynaysid inaan qotid inta buku an fiic doona mar walba gacm furan ku soo dhawo meesha ma meesha qadada ka dambeysay oo igu dhignaa alwaaxan soo marka miiskan ayaa ii yaalay sida hore niila soo wadaagay oo dhalo ee ii saarnaa jirtay dhaladiis baan ka qaaday muraydiisa caadiga codka originalka ku soo dhaafay een waana miis mar hore markii la aroosay aan iibsaday fadhigu ii dhex yaalay jiray fiidiyadeed kala daagadaal ugu laabteen hadana sidaana ka soo dhigtay quruxda badan masha Allah een markaa rabo wax ku sharaxan karaa cunto markaa rabana sidaana ii tahay oo saana igu soo baxaysaa maalmahan qofti iyo guriga joogto fasaxay ku jirtaa soo marka gurigi ayaa lagu bashquuliyay war anaga bala aragnay aniga hadaan guri joogo waa inaan guriga isku falaado qol meeshaan oo ramadaankii aan ku soo bilaabay inaan fiiqo oo ka caajisay ku laabo dhinaca ka fiiq waxa ku dha qolkii dhex ii maray wax kale ha igu soo dhacsoo daf miiska soo xambaar halkan keen war shaqo baas ka socotaan ku dhaa shaqadi banaanka unbaan u bixinay guriga baa tu ka badan igaga dhex socotaa soo geedahan sa arkeysiin gabar walaa bilaa islaqaan way ugu qosashay xitaa geedku ba xataa male sidiisan ku heystaayaan dhe saanaab intaan keligiis u muraaday banaanka aaday aan soo guray ee guriga keenay ma asaaba la gaaraabo marka meeshan sida arkeysiin igugu soo baxday dishes weyna soo saartay iyo geedka yar qiiya bixinaayo nalka siriska laba xaba iga yaalu meeshan kusoo sharaxday iyo bookhol dhahay riska ah inta kale tani waa sharaxaadii hore meesha u saarneed oo ma taqaanay dambiishay yiriista iyo labadeeda dhalood waaye miiska markuu saa u yaalo miiskaas kale tani wuu ka dambeeyaa marka sidan yar easyan simbalka ahayn oo soo baxday oo hadda arkeysiin aniga aad uga helay yacni waa simbal look meel kale ka soo jeedan dhigan rabay soo meeshaasna ma igula soo bixin halkaani ba kaal arag kula soo baxday gabdhihii ma taqaanaa in dhahay abaayo qiimaha sanaga sii isaan naga sii haddii haddana waxay soo dhihi doonaan intee ka heli karaa dadka bini aadamka markaad wax isku soo toosid oo si qurux badan kasoo dhigta unba waxuu kuleyn intee ka heli karaa miga iibinaysaan ma yeele marka aan soo suuq geeyeyna yacnii mid dhahda baay maadaama wax badan haysat hadii lagugu aroos lacagta ma iga dhinta lacagta maxaa u dhimaa dukaankii lacagta aan ku soo gado wiilu ku yaalaa aniga waa laygu aroosay ma ahane ma ku ciyaarin mana jijibinin maanta dukaanka sida uu yahay waxba kama baryaa sidiis uu yahay oo dukaankan ku yaalaa soo aniga qiimahan ku rabo adaan ku waayey waa kana ana sidaan kasoo dhigtay sidaan quruxda badan ahani aada uga helay maasha allah in adigana inaa keeshayna rajaynaya wixii fikirkiina ah meesha commentiga igula soo wadaaga muraayadu wataa weyn oo wareegsan ma ku dhegsanin maadaama darbiga alwaax igu dhegan yahay ma u baahniya isdhaha muraayada it's enough sidan inuu iska ahaado oo mataqaanaada muraayad wax u kala maqan yahay walaanba war gurigana degan asaa wado muraayad ehbo aanu isdhaha video iska duub ama dhinacan wax ka duub aa wax arkay anuu saddex meel leega kala arkay gurigan ma aragtay waa wado muraayad asagana majikada iyo meeshaan baa muraayad lehen inta kalaan ku dhaa muraayada wada taal iyo meelo kale weli aan idin soo duubinbo asxaabay inaa ka heshiina rajaynaya wax walba waxaa wax qurux badanaa kasoo saarayn kartaa ma ahan muhiim ma ahan inaa wax cusub soo iibisid muhiimna ma ahan inaa mataqaanaa aad mataqaanaa waxyaaba qaali iibsatay adigoo wax raqiis haysto aa wax yaro qurux badan oo iisan simbal ah kasoo saarayn kartaa muhiimadu maxaa waa inaa adigu qanacsantay waxa haysatid muhiim ma ahan dadka kale sidee u arkayaan dad badan arkay dhahayaan kan maasaan u sameysid kan ma waxaan u sameysid cuntadaas maa sidaan u karisid tiktok waa la buuxayaan ku dhaha laakiin muhiim ma ahan qofku waxa iisoo qorayo sida uu rabo
إن أنا أسمي مهم وها أسد أنا أعرفه إن أسمي إن أنا نقنع سنهاي I don't care قف كلاته يو فكر كيسة it's nice إن فكر لسكو سوقره لكن مهم ما أهم قف كلا فكر كيسة ومتقن عن إسمائه أمو يو أسمي ألا قف كساس وكده هاي ساس محب أسمي ويسنو سيد أنا أعرفه أمتقن عن قنع سنهاي أو أنا أنك دكتي مركوا كنا هاتي ذا قرحة بدون ما وصل بحاي إن أدرس وذا جارب ما دام فيديو قريب تسكال عن شال إيدي سو كلي أبايون إذا نبشت يجي سو يدينا إن مش أصورك تنتهي وعي وحاول مش قدر كذا بيس أم باسان وشو شو شرح لي قدر كذا شيء أم أيا سان كصورك تي بعدي كنا كيش نرجعنا يا إلى صو صعدة سبسكرايب نو سارة شانل كشانل كي نواي مفهمتي جود جود نواي أنك أنك كلامها هانو واي شيء كذا مفهمتين meeshaan kalarka fadhiga ii marsana marsan ila markaas kalarkan fadhiga ii marsana aniga waaba ku heystaabo kalar waxa way oo isku qasqasay qasqaska caadiga ah oo Kenya lagu gudgaday xamal intaan qasqasay uu saas igu soo baxay laakiin marka hore aan hal kalar soo iibsaday ee kalar cadaan ah labadaas kalar raaro inaan marsado kalarka iibsada dark ee la noqday soo ana handa dark kuma noqon ha kuma tuura lacagteeda kugu jirtee waa ku qasqasaa soo hada kalarka aniga ii marsan darbiga iyo kuraasteeda qadada waa isku igihiin bo iyo kuraasta fadhiga Italiyo waa wax ayaga iska dabadhu waa beesh xogaa laakiin beeshka aan la dhigi karin beeshkaas waa iyo ka beeshka baxsa lama dhigi karo beeshka dan lama dhigi karo beeshka caadiga lama dhigi karo beeshka intaas oo kalar u sii kala dhigma yani beesh kulula jiro beesh qabow baa jiro beesh waxa jiro ma taqaanaa xoogan beesh aan xooganeyn way kala duwan yihiin marka aniga kar beejkaas qabiilku u ka yahay beej ma basi aqaan inuu beej yahay oo gahay bis marka waa kana asxaabii sidan quruxda badan oo noogu soo baxay like subscribe iyo share ta aqtiin halaga arkaad adin kare dhiniciina fariin ha shaqeeyaan farahiigu way shaqeeyaan farahiinu ha shaqeeyaan farahan aad istuul dahar saaranaysiin iska dhaafa waxa waqti baa soo galay gacmihii baa la soo adeejiyay maskaxdii baa la soo adeejiyay diyaarikan dhiniciina ka soo adeegay an ma adeerayaal وانا اذا سي سلام علي وبلاشينو من اسرائيل وحيد الله يا انت فيديو كل اسكو اركينو عفقالي يا مسابح